markay soo irkoodaan sidaa looma dayi jirin saamigoodiyo maqan yaa la silicdilyan jiray saqiiraday dhaleen baa seedaha la jari jiray saamigoodiyo maqan yaa la silicdilyan jiray saqiiraday dhaleen baa seedaha la jari jiray sowaatan lama ogaye sida xaalku sugan yahay sowaatan lama garane soo majeestayaasha sowaatan lama ogaye sida xaalku sugan yahay sowaatan lama garane soo majeestayaasha waxaa maanta cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyarada u dhaaratay dalka kan inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya guushaasoo howlgal iyo tababar iyo isku duwid muddo a qaadanaysay haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanu u hambalyayno inaanu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed haddana aanu ku siiqsiqnayno wiigaga soo socda inta hartay waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan maxaa yeelay ma doonayno in waxyeel la soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh iyagaa ku dambayn doona ajnebi waa iska tegi doonaa waxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto sidaa waxaanu leeyahay waxaan rabaa inay kuwa madaxa laga waalay muxuu ahaa meelaha ku qarxinaya laynaya hooyooyinkood walaalahood gabdho iyo wiilal kuwii iskoolka u socday macallimiintii dhakhaatiirtii inay ka waantoobaan ku soo laabtaan dalkooda haddii dhibaatada ay sii wadaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa iyaga laaleeg oo u tababaran oo muxuu ahaa u dhimanaya dalkooda inay joogaan inay ogaadaan sidaad horeyba uga warhayseen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha u dheegle keliya magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabaddiidka ahaa hadday ahaan lahayd ceersaliini hadday ahaan lahayd caanoole hadday ahaan lahayd muxuu ahaa bariire awdheegla haddaad maqasheen saaka kuwa kalena ka dambayn maayaan markaasi warka haddaad maqasheen warkaasi waa war jira waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey waana ku guulaysteen waxaan kula talin lahaa dhalinyarada keliya maaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo abuuray
inay badbaadiyaan naf. ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed looma abuurin inay dad laayaan, waxaa loo abuuray inay naf badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan kuwa doonaya inay gardarro ku dilaan oo xaqdarro ku dilaan oo diin xumo ku dilaan. waxaan kula dardaarmayaa in ciidamada garab la istaago, in meeshay tagaanba laga daba tago, in meeshay degaanba laga dego, in sidii dhaqanka soomaalida ahaan jirtay qofkii wax wanaagsan sameeya waa la gacan sii jiray, waa la ammaani jiray, waa loo tegi jiray. waxaanu ka sugaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inay u hambaliyeeyaan, garab istaagaan dhallinyaradaas u dhaaratay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan.